kulankan oo bilowgiisa lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta jaamacadda bariga afrika marxaladihii ay soo martay iyo halka ay maanta joogto ayaa ujeedkiisu ahaa mid loogu mahadcelinayo isla markaasna shahaada sharaf wada shaqaynta iyo garab istaagga jaamacadda bariga afrika ay ku muteysteen lagu guddoonsiinayay kambaniga mandela group of companies oo ka mid ah xarumaha ganacsi ee ugu waaweyn ee dadka soomaaliyeed ay ku leeyihiin dalka uganda ayaa lagu qabtay magaalada kambale ee xarunta dalka uganda faad kulan amiidka culuumta bulshada iyo dhaqaalaha jaamacadda bariga afrika oo wakiilka ahaa jaamacadda ayaa kulankan ka sheegay ujeedka barnaamijkan shirka ajendiisa ugu weyn wuxuu ahaa kow in loo mahadceliyo mandela group of companies oo jaamacadda bariga afrika laga soo bilaabo 2013 ilaa hadda aan joogno qayb ka mid ah jaamacaddu sarfayska ama adeega ee bixiso gacanta ku hayay arrintaas waxaan rabnaa inaan idinka mahadcelino oo ajendaha kuwaad oo shirka ajendaha labaad waxay ahayd inaan xogta idiin soo bandhigno jaamacadda maadaama ay intaasa booto wadeen iyaga ruuxadood inay bal arkaaniin visualization in lagu sameeyo maxaa socda aragti noocee ah inay ka helaaniin oo bal aan iyaga ruuxadood wax u sawirno bay naga ahayd oo qodobka labaad qodobka saddexaad waxa weeye jaamacaddu waxay ku dhifsan tahay afkaarta culimada afkaarta aqoonyahanka afkaarta ganacsatada afkaarta dhallinyarada marka ta anagoo ka duuleyna waxaan rabnaa jaamacaddu marba wixii soo maraysa maraaxil inaan dhegaysanno anoo ka wakiila jaamacaddii guud ahaan si khaasa guddoomiyihii jaamacadda matalaya iyo xubnahoodii kala gedisan iyo board of executive-ka aan ka mid ahay anigu aan matalay inaan dhegaysto qoro xogtiina aragtidiina iyo waxa aad ku biirinaysaaneen hadday jiraaneen su-aalo inta anigu aan ka ogahayna inaan ka jawaabo insha allaahu oo aan jaamacadda intii aan ka shaqaynayo waxyaalihi aan ku arkay iyo inta aan hadda shaqadan hayay doctor sheekh sahal barre ciid oo ka mid ah ardaydii ugu horreysay jaamacadda bariga afrika barena ka soo noqday jaamacadda iyo sheekh maxamed sheekh cabdiweli guddoomiyaha muwaasasada towxiid ee dalka uganda oo ka mid ah xubnihii ka qayb galay kulankan ayaa si isku mid u bogaadiyay dadaalka jaamacadda bariga afrika ee dhanka waxbarida jaamacadda bariga afrika anigu waxaan kasoo noqday arday waxaana kasoo noqday macalin faricada qardho arday baan kasoo noqday oo dafcadii ugu horreysay oo ka baxday jaamacadda baan ka mid ahaa kuliyatu shariica udarasaa islaamiya 2004 ayaan dhammaynay macalina waan ka noqday faraca qardhood baan anigu macalin aan kasoo noqday muddo kabacdi runtii waa sax oo sida la sheegay jaamacadda bariga afrika waa jaamacaddii ugu horreysay oo laga asaaso gobollada puntland ama bari haddana waa jaamacadda ugu weyn oo ka jirta puntland ama la odhan karo mustawa soomaalba furuucyada ay leedahay runtii oo iyo magaalooyinka ay ku leedahay macnaha waddanka in jaamacad u taagan ay tahay aqoonta iyo waxbarashada iyo cilmiga waa waxa maanta ama uu u baahan yahay dalka guud ahaan waa aqoonta iyo waxbarashada jaamacaduna meel waxay ka gashay wanaagsan maadaama ayada u horreysay gobollada puntland ah ardaydan oo timaadana masterka oo xagga ka yimaadana ayada oo badan yihiin haddaan 90% ama ka badneen ama 80 meelahaas ustaas saciid barre oo ka mid ah howlwadeenada kambaniga mandela iyo xubnihii kasoo shaqeeyey qabsoomidda kulankan iyo xuseen xaaji axmed dairektorka kambaniga mandela ayaa dhankooda si isku mida kulanka uga ballanqaaday inay sii xoojin doonaan wada shaqaynta iyo garab istaagga jaamacadda bariga afrika mahadcelinaynaa jaamacadda shahaada sharaftii ay guddoonsiiyeen mandela group of company waxaanuna jecelna insha allah inta ay in ka badanba inaanu jaamacadda kusii dhiirigelino oo joogtana u sameyno haddii ilaahay idmo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku dhiirigelinayaa jaaliyadaha kala duwan ee soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan kuwa reer puntland inay waxbarashada dib ugu laabtaan oo dib wax ugu celiyaan waxbarashada sababtoo ah meelaha ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamka la rabo inuu wax ku bixiyo wayaan uguna ajarka badan bay ka mid tahay marka anaga ka shirkad ahaan runtii waan sii adkeyn doonaa xiriirkan la leenaa jaamacadda iyo jaamacadaha kale soomaaliya ka jira wixii afkaar wixii talo runtii diyaar baan u nahayn inaan ka qayb galno wixii maarkaysa dadka kale inaan soo abaabulno oo khaasa uganda jooga ama gobolkaas ka imi inaan talooyinkaas maxaan haddaan iskaashanno maxaan qaban karnaa meesha maxaan maankaysa u geengsan karnaa runtii maanta waxaa cad dad muxsiniin baa hoosha bilaaway meel fiican way soo gaarsiiyeen dhismooyin fiican baa meesha ka muuqda laakiin
lama dabooli karo baahida wax maanta la dhigi karo maanta jaamacadda jaamacadda adduunka maanta ugu waaweyn Harvard Oxford waan la soconaa intaas lacag badan baa lagu bixiyaa dadka maanta lacagaha haysta adduunka billions of dollars baa lagu bixiyaa marka teena alxamdulillah maanta meel fiican buu noo maraya Cabdinaasir Axmed Haaji Cabdinaasir Daad Urbaahinta SBC Kampala abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasi la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay ee adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo markastaba ku isticmaal applicationka dahab plus